naagta lacala hadda la soo wasanta waxaa kula soo wasanta ana ima quseyso naagta lacala aa soo wasta hadda ka hor yeesa kaa eed sheegan memory inaa ku reebtidaa la rabaa naagta ay kuusa maarkino dad isdhahaya oo hadda kahor asukaansan jirna kuleeyahay kuleedahay naagaha aa sheega ola nin hadda kahor asukaansan jirna wallaahi bila ilaah hadda xusuustiisa ma iga bicin wallaahi bilaahi ma taqaanaa seetta ugu raaxeeyay ibaha siilka kintirka maxaa la dhahayay dabada banaankeeda xataa carab dhararag uu ku siinaa ma iloobays weligeed xelada allaba wallahi bilaa jecelkayga ugu horreeya uf keeda tobanaad xataa aduu yahay jecelka ugu horreeya waa ninkaas way jeclaatay waa ka gadan tahay naagta haddaa si fiican ugu raaxays jasti ma aha naagta inaa juug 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 wasma ku siisid waxay u baahan tahay raaxo maxay u baahan tahay baashaal waxay u baahan tahay wax kasta yino gaashashada iita taato waa mahadsantiin okay marka naagaa wasa naagaa wasay maxaa dhihi jiray saan waay afkaas keliya kaa nooshihiin naagta haddii la wasaayana ma aha inaa gusku dishid qacno raaxada baashaale naagta xasuusay ku reebay weliga iyo allahana muku iloobi doonta naagtaas no never fahanti marka waxaa la dhihi jiray warka badan inta iska dhaaftiin naagta saa ku wasatidbo iyo diinta aa ku wasatidba aday kuu taalaa ama xalaal ama xaaraan naagta aa wastid yeesa kaasoo er sheegan canda balaqow xaniya weyne xaniya sheela weyne waa kaa sheela weynahay waxaas faani u maleeyaa ninka adduunka ugu xaniya adag oo ugu qatarsan waxaa waaya ninka naagta ka farxiyo smile ee la dhacdo markay aragto hebel hebela oh my god wallaahi deh intuu ku dambeeyay horta ah maraa isla socon jirna moogtahay ninkaas hebel dhahaaye oh my god ilaahay oo kheersi ma nool yahay ma guursado horta informationkaaga saa u raadinay naagta markaa kasoo siisid laakiin naag aa kusiisa aa ku daadisa biyaha shahwadiyo oo sisi u kala jeeda iyadana saas u qalloocan xataa shahwada waxaa jirta qaar ragna qaar saasay u tuuraan bahi xagga ku dhacay hadday tuurto markuu saa u tuurmo qaarna qalqalooci usoo baxda kaadi camal kaadi aa kusiisay saas aa kusiisay ma kusoo xasuusanaysa hadday kusoo lacala magacaaga ee maqasho kale hebel ma taqaanaa markii loo dhageystire ha huus hebel yaa lahaa makasaa weligay maqlin waxaa cun magacaas la dhaho because wasmadiyaa ku xumeysay si xuna u wastay agliya u wastay waa ku biyo baxday naagta biyo uma baahna saaxiib naagaha waayeelada u tagano ayagaa biyo u baahno wejiga ka kogay oo marsanaaye haddaa iska biyo baxaysid aas ogtahay naag soo kaceyso oo xoog leh oo soddon jir ah soddon jir waa naagta ugu kacsi bada afartan jir kasii daran ha isku soo ceebeynin baraada runta kuu sheegaa